maraykanka iyo maraykanka ha wada dhalinyaradii Soomaaliyeed ku heysay derbiyada ka boodaysay bal muqaalkan ila daawada kuwii maraykanka tagay maxay la kulmeen sida uu ogsoontay dhalinyarada derbi ka soo booday ama maraykanka yimiday caqabadaha ay la kulmaan oo ay ka mid yihiin ku hoyla aan in dadka ay la deganaayeen guryahoodii ay maartay ay saxmili waayeen labo cunooyinkii sidoo kale inay ku adkaadeen saddex oo ah timida qodobka ugu daran oo ah in ay iska bixin waayeen lacagtii lawyerka si warqadda shaqada ama asylumka loogu xareeyo sidaad wada ogsoon tihiin qofku warqadda shaqada ma xareysan karo ilaa uu lawyerka qabto lawyerka ayaa shaqadaas qaban kara lawyeradana waxay marayaan lacag aad u fadlo u fara badan 5,000 iyo 6,000 iyo wixii ka sii badan waa meesha ugu yaraan ka soo qabta marka hadda waxaa la diiwaan geliyay mid ka mid ah dhalinyaradii hadda January wixii ka dambeeyay soo galay inuu maskaxiyan isku dhex dardarsamo taas oo sabab u noqotay ilaahay uu qadartiisa goon waa laakiin sabab ay u noqotay in uu xisaabo isku dhufsado oo caqabadihii uu la kulmay darka ka filayn wax ka duwan la kulmeen taasoo keentay in qofkii isku dardarsamo marka cunadii ku adkaatay jeefkii ku adkaatay lacag dadka qaar waxay u maleeyaan maraykanka hadii la tago in hore shaqo laga bilaabayo dhalinyaradeennu waxay u moodaan haddii maraykanka tagaan hore inay shaqo ka helayaan hore ay ka shaqaynayaan wax walba ay toosayaan lacagtu iyo doolarkuba jeebkooda isaga soo dhacdhacay war waxaas ma jiraan adduunka meel ay ka jirtaa ma jirto wax walba dhibaa loo maraa wax walba dhibaa loo maray sharciga inaad hesho dhibaa u maraysa inaad shaqaysatana dhibaa u maraysa in doolar jeebkaaga soo galo dhibaa u maraysa si fudud waxba kuma helaysid doolarkii markaa shaqaysa xitaa jeebka isaga shuban mayd sida canshuura laga goynay dadka waddanka maraykanka ku nool wasaaraddu waxay ka codsanaysaa soo gudbinta sheekadan waxaa taabagaliyay cisbitaalka Marwa Fertility Center fadlan booqo Marwa Fertility Center dhalinyarada derbiga ka soo booday ee guryaha ku xiran ee stresska inay isku dilaan halista ugu jirta hala garab siiyo hala caawiyo inta joogta bal caawiya inta maqanna waxa way runta sheega idinkoo qalbiga ka gubanaya hoos ka gubanaya oo jecel inaad waddankiinni ku laabataan oo afrika ka shaqaysataan oo iyadoo idiin dhaantay meesha aad joogtaan ayaad muuqaallo qurxoon iyo nolol qurxoon wax inta soo sa sawirtaan aad dadka la wadaagaysaa hoosna waa ka gubanaysaa wixii yaa run loo moodo markaas qof walba maraykanka ka igeey maraykanka ka igeey maraykanka ka igeey asagoo qaarkood maalinleeto waxaa nin ii sheekeeyey nin oo south africa joogo 70,000 oo doolar haysta isagoo cuyuuri saaxiibkeeyey markaas wuxuu yiri warniyahu maraykanka rabaaye 70,000 haystaa waa soo lugtan soo fura waxaan ku yiri yiri warniyahu 70,000 doolar hadda haysato maraykanka ka shaqayso ninkii suu soo socday oo wadanba wadan ugu dhiibayay maraykanka ku talaqayri hadduu tagay waa la xiray ninkii kolley maraykanka markuu tagay waa la xiray xabsi uu galay ninkii markuu maraykanka tagay 3 sano ku jiray kabacdiina baasaboor south african oo haystay south africa lagu celiyay south africadiisii lagu celiyay hadda ayuu wax uu shaqo bilaawayaa miirkii uu soo laabtay 70,000 waa deysay waa tagtay hadda ayuu nolol bilaawayaa hore ninkaasi oo caqliga uu soo laabtay waxaan leeyahay marka inta aad dhawdi aad salaay lahayd hadda kista haysato dhalinyaro iyo badbaadada dadka qurbaha joogaan ayaa dadka ka waalay walaalayaal dadka ka waalaysan joojiyo dadka dhalinyarada markii waxay weydiiyeen runta u sheega haddii caqligaaga ku jirto caqligaaga ka guuxayso Soomaaliya adoo lacag ku haysta ama Afrika jooga oo 70,000 oo doolar 10,000 oo doolar 5,000 oo doolar 6,000 oo doolar 10,000 oo doolar adoo haysta ina inta gubto oo wadada ku gubto jidka ku gubto ama Mareykanka derbiga ka booday aad dalaq tiraado haddaad ku fikireyd inaad hore lacag ka aruurinayso hore ay ka sameeyneyso taasi ma jirto ana hadda ku sheegay caqliga saxda qaado walaalkii inaad shaqaysana dhibaa u maraysa sharci inaad heshana dhibaa u maraysa wax weeye wax walba wada dhibaha u maraysa adoo dhibka soo maray haddana maalinka aad shaqo bilaawdo lacagta aad shaqayso canshuur laga goosanayo oo xaqiiqa waxaa la rugmanaysaa ma jirto dadka jooga wareyso dadka jooga wareyso war dadku ayaga isla sheekaysta kuwii jooga isla sheekaysanaya waxay taagan yihiin qaarkood intaba soo laabteen oo afrika ku soo laabteen nolol ka sameysteen oo xaqiiqa kuwii maraykanka jooga inta afrika ku soo laabteen ay nolol ka sameysteen sababtoo ah waxa weeye hadda waddankii kuwa tagay ee maraykanka soo laabtay canshuurta tirada badana cidna ma weydiinayso 10,000 oo doolar 10,000 oo doolar 20,000 oo doolar oo haysto soomaaliya la tagay shaqo ku bilaabay maanta waxay taagan yihiin alxamdulillah rabbil caalamiin adigu marka hadafkaagu hadduu yahay inaad baasaboor maraykanka qaadato oo hadafkaagu baasaboorka yahay haddii hadafkaagu uu yahay inaad maraykanka ka shaqaysato
وحوي مريكان إنا كشقة يسطو لبا أمر يساعدر وده كان تركوا وهذا عن شقلا هين وعن شقلا يسسين تشوغيستا تشوغيسو دقناشاها كارك لبا الله مرا سند والبوع واسيما قيقانتا وارادين يسا إن لغسي الدورو إن لغسيين ورمهيسي وحوي إنا جوكتو لبا أمر يسا شقا هورتا أخيش اسكب الدائي إنا جوكتا لبا أمر يسا بجوغيستي كين يادانتا كين يقفكو هدو وديك الوجه هو حرسته وكمان ده أصابه وحوي ولي يسوس كتشوجي أسوي حتى بعض بور كي أنا كقاضني لكن أنت وحاس كمشرة وحقيقة وحلا يا مركا وضن والب شرعي الوجه هو وضن شرع الآن الوجه هو مشرو شرعي مركا شاشة غير سكرتا وحوي هذا سوحي ولا أتكي وضن والب ولا أتكي هذا مريكن كودن بيسي ده اللي يردي دربي كبر دو عليري وحلا سكر هواي راتي مجرتو قف شقه هوس سكر ما بجربة أول هرد دك كنت تدبيه كبر أنا شقين هوس أي نلش يدك ما ريان وشام بقول الدور رك قاتم بشي أي سمي ترين أو أي جلي ترين أو لسي ترين لكن هذا ولدي ده وحاصل ما ترين وحلا يقف شرع درك سو قال قف كي شخص يا ما جاري كي سكوا هذا أما ودي بب ليس كنا ولا قال الله وانا يا شت كنا ولا قال الله وانا أو حقيقة عبد الدان تنا وعوي نندع على واي حاسد ماهم وكان عندها وردلين يردي والليه كسكتون وواشيني هلو قرمي دوا كان عندها ديات كنو شاي نيروبي وحا عانيدين ودنا أبكا تقاسيدا عصرقا يا فرس موقتا اينا تلي سلابا بغال أوشيلنكا كان يا إسلامركا آلسو دكتو أبكا فرس لعاك تانو أفرس مايلس اياد كيب سنكرتا كاركا كوهادلكا وحا عادنا كاريغان كرتا انترنايد سيدو كلا وحا عاد كوشبان كرتا انبيسا وحا عادنا ودري كرتا صاحب بدا استعمالا أديك فرس مايلس فرس مايلس وادب عوريك مالعاق أهان تاسو آد هليسو مرول بو آد راعدو شرق دقا واردو أونلين كاهي فرس بغالك فرس مايلس وحا عوريك ما بغال شرينك كينيا فايديسو أو أرورسو فرس مايلس